خيارت وانا السلام اسيو بوي برلك برلك ما تنين علوسا يلو جو ديكان جاي على جاجومو جاجومو انت جوغنا ان ما انت واحد جوغنا سدا ود حطين سينا يا جوغنا واحد جوغنا جيت واصوب وقنا ما انت مهمد ما هنا برفانينو muhiimadu waxa ay tahay maanta dhalinyarada jiimka qaateen allah hadalno adiga gelino shala anay ayaga amulayaan laakiin maanta ayaga waxa nagu baahina wax shaqo ka gudaha galana adiga ilaah karaa lagu socon doona insha allah okay gudaha galana macalinka waa kulli doona adiga ilaah karaa lagu meesha maamul leedahay anagu marayna process maamul roma insha allah jim kuma ka soo gelay soo gelay sa jim kan ee jimon ka isku mid maan baam zaqul marka waxa waa ee hoga yar stay by there halka hadii joog ha jim kan general daawud aan laha jimon ka macna casriga qaybta ugu dambeysa oo marooya baam sa hadda waa saani ugu sheegna amal waxa waa jim ku soo gelay maxaasmeena hadda waa soo galnay maamulka ka codsanayna inuu macna furan siyo meeshan sida ogtiin finger lagu furay anaga soo kan meeshan ka diban qisna okay editorka qaadana waa furana insha allah ya ha soo go okay niga ma sha Allah macalin jim ku waa soo dhawaada oo ku faraxsanahay ma sha Allah macalin jim ma sha Allah jim kala wanaag waa xeerta waxa uu sameeyaa biraahu baa qaada intana biraahu baa qaada ana u jeedaa dhan yar kulli waa dadaalaya ninkastu wuu dadaalaya marka waxaan jecelnaa macalinka raacayna soo sheegay inta hal soo go niga saabto hakura ninka dhalinyarada ay saab hadduu isin yahay hadduu macnaa oo biro qaadayo ama almiteen ay waxa laga rabaa inaad ay saab khatarta fahamtaa ku sii ma qayni salaam digo la hadduu niga la bidin ka boo tiriya inta ku jira fiir oo almiteen oo caafimaad ku suuka fukin la suuqis boo wata ana wuu diyaar si yahay marka dhalinyarada waa wada dadaalona qof walba wuxuu ku fiican yahay agni ka fiir wuxuu sameeyaa chaisab soo fiir sameeyaa fiir wuu fadhiista hata wuu fadhiista look at that it's such a good day ma sha Allah maalinka maalinka ninkan macalin jiin ku waayay ninka hadduu u jeedaa baagu sameeyaa good ninka darnimada ku qorto markuu baagu sameeyaa meesha uu ka shaqeynayo in laga arko mis inuu asu dareen muhiim agni ka fiir dad mujaddad dabarkiis mujaddad suujee suujee okay ninka arri aan ku jeedinaa faham saaxo ninka arag ka boos ku wanaagsan west like waa loo baahay ninka waraa soo dhisiya waa ujeeda war hadda rab inaan wax u sheego ama aan dhirigli ma hadaan ka seen saab kabaay khatar waa faham saaxo ايي انا شوني كوس معناته شوني برادر برا قادو سا ودي غوسا شوني كبو غوسا لا ما انا مش شوني صاحب معاوت تو انا يا ابراهيم ماي نيكا ابراهيم الله ابراهيم صاحب قلب قلب على المرويا قلبك حتى واحد يجي فتي اسو كعد ما حك سو كل جينك وا امات ما هو ما ابو جيم بينا نغ جيمك اسمه صوتو عندك بدل ودل غروك cash mo cash ta ku dhigay cash ta ku sena waga ka cash cash marku arkani kan oo macna cash amlo rabaa inuu noqdo baam saaxo mudu en yo waa soo waa in maalay boo soo waa qayh allah maani kan galo waga maalka wad dadaya ma khashaar la tu akow da saahib wotor macalmiin badan magaalo ku jira faham saaxo macalmiin badan ay jiro marka waxaan jecelnaa anaka inaad dhahno saahib wotor macalmiinta wotor soo macalmiinta soo bax adani ka squad soo sameeyo macalka aqtaag ruuxo iyo squad ku kusoo yaa wajiga dhaxal ku furta oo wajiga aan baad ku qaya ma sha Allah macalka waa kan aan nika amla baan inaan noqo ضيع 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 ولا افتين هذا ضيع ضيع ما سمعت عاوه
waad diyaarsataa ku jeedinaa intii intu waxbadnaa isugu dhexeeya haloo baahan yahay fahmasa anaka waqti badnaa naga dhume waqtiga hadda noo bilaabanaya waxaan jecelnaa inaan ka gaarno waxaa rabna inaan noqono batista jaasiin fahmasa ku salmaata waxyaa badnaa noo dhiman laakiin adi qaabku waa joogtaa adi hadda lacada noo noqon kartaa atoor noo noqon kartaa waxaan jecelnaa dacaaw laba erey oo dhiirigelin ah inaad na siisa adaan saacad dhalinyarada haddana daawanayso inaad fadhiga oo kicisaa rabaa dhamaadka resultiga soo hel oo rag meesha loogu talagalay ninkan aweysaa laa maamulka jiimka ku jira xafiiskaasaa maasha allah waa dhiirigelinay ninkaan waxaa waa jiimkaa ku dhiirigelinay waa ku faraxsanahay waana soo gashay xoogaana waa dhismatimo maxaa iska daren Sandro, Sandro, tu. Muala, Sandro, Sandro.